السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله ويلكم تني إلى جنال إخواتي عاو حيني وذا إن ألابتو ويجيغا إن قبرها نبرها له برك حالة قبرها إن سكين كود ويجيغو وليه سليدة سوري إن مركة سليدة دويجيغا قوليه نبرا كاسو بحايا أغنية كاسو بحايا وحايا لنا يسا أوكالي تهارا يلنا وحكستا أدو حاو تهي إيزيا أو تهي ما دا بقى سوق لي قبلها وجهه او درايق يحي حدنا وحا كان قبلها وجهه اولي سكينك يحي او ما خا كش وجهه دفنك لي يحي او وحيالنا جرال اه او ميل كسته لغي هلي كرو ان قبلهنا افريكان او دنيي انغنا وا دنيسنا ان شاء الله ووح ما شاء الله هدا مرستان بنفيت كيليسين افن حتى هدين بره مدو وكوريبن مدو غس اي عدينيسا ما شاء الله كديغيسا لايتن اي برايتن او كسينيسا احبابي فلا وحا واي ان حلقه دو هني اه ملب اه iyo adiga maxaa ka isticmaalayna multaniina waxa ka isticmaalayna adiga saddexdo qaada amal multani waxa waa ma insha Allah in ayada waa waxa brightening inta badan dadka siinaysa iyo quruxda hal xabo tufaax aan soo jirtay inta tufaax waaye waa kana hal xabo tufaax aan kan waxa waaye in dacarteeni waaye waa oliver waaye fresh ah aan soo goostay inta se kasoo gooyay waa taas soo marka halahan amal aan kasoo goostay halaan marka tufaax iyo oliveradan yarta oo freshka ah ma sha Allah aan isku shiidaya oo aan isku macnaha isku daraaya mishiinka soo gelina marka soo shiido soo melti garaayo isku soo noqonayna oliverada marka waa tan asa samal ah dheesa isku amala kareebane marka gali aan alaas amalo kale iyo tufaax inta siirta halka xabo tufaax oo yarka aan sameysanay halaan isku soo shiide way waxa u baahan tahay in aan maxaa ku sheegaa in dhacaan u hesho aku qasto dhacaanka soo inuu ahaado dhacaan ku waalteed leh tufaaxana ma sha Allah aksid waxa ku jira oo nabraha iyo la dagaalamaayo waxyaalaha dhan la dagaalamaayo wajiga ku jira geedana ma sha Allah qurux badan marka kan ha tuurinina axbaab filaa wajiga qabaneysa waa ku masaajeynaysa iyo gacmahaaga iyo meelaha adiga aad ka dareemaysid dhibaatooyinka dhan aa ku masaajeysanaysa ma sha Allah waa soo shiidaya insha Allah markaas ku soo noqonayna وكان أحباب في الوسوس شيدي صاروا نقضيتك بسم الله على بركة الله وصلنا السنة وان بام بلعبنا هنا والثاني ذا تو سبونك خاذ نيسا لبقادو كس واحد بدل مرة بينا سمايو تفاحي وحواي كان إيو أوليفيرا فريش أبل أنا ود أوليفيرا وحير أنت لا أنت كاجا نقرس ما شاء الله waa honigi halka aad amala isticmaalaya walow fahmi karaa umalaynaya masha Allah wax easy way multanada kaliya biyaha marka lagu qaso ay masha Allah tahayba wadi tinka marka lagu qasay maxaa ku sheegaa dacarta iyo tufaaxa iyo malabka saddexdaas masha Allah caadi maaha wajigaaga wuxuu noqonaa brightin qurux nabrahana meeshooday ku madoobaanayaan markaas ka bacdina waxay sameynaysaa multaniidan iyo tufaaxan way cadeynayaan iyo oliveradan la isku daray freshka ah hadduu waxyar aad u ka adag yahay inta waxyar ku kordhisanaysaa la tibil badanba ma sameynay marka horeeto waa ugu talagalay inaan iska yareeyo waxay karaa laada fiidiyo gino dhaqaaqaya muddo filawaatna alaabsaanay noqotay gabdhii wejigooda maanta dhaweyta oo u sameeya nafaqada maasha allah inay ka heleenaan umalaynaya wejiga oo daraayg ah laakiin kanaa kasii qatarsan kan hadaa marsato maasha allah wejigaaga uma bahanaysa karamin kale isku cadeey kiimikada waxa uu kaabtoon doontiin xabaab filaa probeya multaanda kaliya aa lagu cadaadaa aa qurux lagu noqdaa waytaala afrikaada gabdha kenya joogay ila saalle waxay dhaheen dukaamada eshiyaanka ku aragnay multaani meel kasta way taalaa carabaha way taalaa waxay yurubta adduunka dhan way taanaa geedan qatar waaye waxaa waa brightin quruxay kaa dhigay wejigaaga hadda markii lagu daro alaabtaane vitamins iyo waxaa helaysaa iyo kasii daran wixii marka alaabtaan way isgaartay alaab caadi ama saasay noqotay wejigaaga markaa mariso maasha allah saas camal wuxuu noqonayaa wax oo maaragtay in jelijeli camal saas qurux wuxuu noqonaa kuma saajeynaya wejigaaga saas ugu marinaa jeel camal waaye waxaa waa maaska camal oo qurux ah marka axbaab filaa ka faa'iideysta gabdhaha wejigooda waxaa waaye dry skin waxaa waaye oli skinka waaye alaabtaan maaha dry skinka qofka dry skinka aan dry skin ay la kuwa marsadaa inaan daadinaayo ma malaynaysiin no ma daadinaayo waan sameysanayaa because
وما شاء الله هذا وجهك قد عرفت سليد كوكونيت مرن كرتها ام اوليف فيرجن مرن كرتها لكن وانا ما حكو شيغا وخي قرح بدن برايتن اي كوسينا شاين امرستو قبلها حتى درايغا وي مرسن كران دان هبل هدوت كبعد وجهود سليد دود خدي كويسن كران مرك علاقتها ما شاء الله واي اسكو فيري وحا ملان دونا اده او هلي دونتين احباب فيلا هدان لا سكون شرتين لاكتاب تحدي كلنا سحبتين كل اسو غدبيه aad u mahadsantiin komitkiina iyo macnahaasa ii jeceshiin iyo walaalaysa ii dhiirgelinaysiin gabdhaha cusub ay igu soo biiray idinkana soo dhawaada roog gududana inii fidiyey akhwaati waatana alaabta maasha allah waxaan idinku xigi doonaa alaabo kaloo kasii qatarsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.